kulan ballaaran oo ka dhacay gudaha magaalada hargeysa si weyne loogu maamuusayay boqor buurmadow oo ka mid ah dhaqanka muhiimka ah ee bulshaweynta reer somalilan ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan waxgarad ganacsato iyo siyaasiyiin isugu jira mucaarad iyo muxaafid dhammaantoodna waxay si isku mid a u soo dhoweeyeen boqor buurmudow oo dib ugu soo laabtay gudaha magaalada hargeysa qorka ayaa waxaa uu u muuqdaa in si weyn uu uga tilmaaman yahay guud ahaanba dhaqanka reer somalilan waxaana si dhab ah dadku ay u soo dhoweeyeen guud ahaanba tillaabooyinkiisa iyo sidoo kale soo dhoweyntiisa iyo qaabka rasmiga ah ee loo soo dhoweynayo waxaase inta ay socotay xafladdu ay dhinacyadu hawada isku mariyeen hadallo kala duwan iyo sidoo kale araro muujinaya in mucaarid iyo muxaafidba ay kala jiidanayaan boqor buurmadow walow ugu dambeyn si dhabah loo soo bandhigay mowqifka boqorka odayaal iyo sidoo kale ganacsato ku hadlayey magaca beelweynta habar jeclo ayaa si kaftan leh waxa ay u qaadeen una soo bandhigeen go'aankooda haddii la dhihi jiray waayeel warkiisa kaftan buu ku dhammaystaanaa waxa ay caawa ka dhacday gudaha magaalada hargeysa oo beelweynta habar jeclo waxa ay si cad u sheegeen inaysan wax cod iyo garab istaaga u hayn garxajis oo iyagu dhowaan jaa'ifeeyey boqor buurmadow waxayna sheegeen in raggii boqor buurmadow iyagoon kala maqnayn oo uu taagan yahay cabdiraxmaan cerrihii musharaxa u ahaa oo ay taagan yihiin caddo guda iyo caaqil jiimbaar oo uu taagan yahay wiilkii yarka ahaa ee laga dhigay suldaanka guud ee somalilan ee suldaan daa'uud suldaan cabduqaadir iyo sidoo kale ganacsatadii siyaasiyiintii iyo waxgaradkii garxajis in halkaas uu wiilkan dhallinyarada ah ee suldaan daa'uud ka jaa'ifeeyey boqor buurmadow ay tahay mid aan la ilaawi doonin islamarkaana dadku aysan aqbali doonin beelweynta habar jeclo waxay si toosa u sheegtay in ay u diyaarsan tahay kafakaridda iyo sidoo kale qorshaynta howlaha kala duwan ee hor yaalla iyadoo tani ay bannaanka keenayso in ay qaadanayaan marba marka ka dambaysa go'aanadooda iyo mawaaqiftooda siyaasiga boqor buurmadow laftirkiisu waxa uu sheegay in auu taageerayey xisbiga talada haya ee kulmiye walow mar dambe uo mucaarad ku noqday wuxuuse si kaftana u sheegay mar kale in xisbigiisii kulmiye uu soo dhisanayo sababtana waxa uu boqorbuurmadow ku sheegay inay tahay in si toosa xisbiga waddani uu ugu muuqdo inuu yahay xisbi reeraysan oo cid gaara ay wadato isla markaana aan wax lagu darsan karin dhammaanba odayaashii dhaqanka ganacsatadii iyo waxgaradkii habar jeclo ee ka hadlayey xafladdan waxay isku raacsanaayeen in sababta loo nacay loogana tegay xisbiga waddani ay tahay in uu yahay xisbi reeraysan oo cid gaara ay wadato isla markaana u muuqda inuu dad gaara u xiran yahay waxa ay sheegeen in guusha xisbiga waddani ay noqonayso guulbeel gaara leedahay oo wax walba oo xisbigaas guula oo u gaaro iyo tilaabo walba oo u qaadaba waxay uka dhiganayaan sida wax garxajis leeyahay taasna waxay sheegeen inaysan ahayn mid dhankooda ay aqbali karaan weliba kaftankii dhabta ahaa ee halkaas laga sheegay waxaa ka mid ahaa in odayada qaybtood ay sheegeen in garxajiskii laftirkiisii xisbigii waddani ay isku fahmila ayihiin oo waxay sheegeen marka gudaha garxajiska laftirkoodii la joogo in xisbiga waddani ay sheegato habaryoonis oo uu ka soo jeedo cabdiraxmaan cero waxayna sheegeen in ciidagelihii ay ka carareen xisbiga waddani oo waxna ay u cidnaflacaarinimo la aadeen kuwana ay iska dhibeen xisbiga rajada xisbiga mustaqbalka xisbiga hogaaminta iyo xisbiga madaxtinimada ee kulmiya taas ayaana waxaa ay si cad u muujinaysaa guud ahaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan inay tahay mid u baahan in si gaar ah ay uga fakaraan una meelmarsada boqor buurmadow iyo sidoo kale dhaqanka kale ee habar jeclo ayaana waxa ay si bareer ah u muujiyeen in ay markan yihiin xisbiga kulmiye islamarkaana aysan marnaba dhegaysan doonin aqbali doonin aysanna dhisi doonin una codayn doonin xisbi reer gaara leeyahay waxay sheegeen in xisbiga talada hayo ee kulmiye uusan jirin qabiil sheegan kara cid sheegan kartaa iyo cid gooni u leh waxayse sheegeen in cid walba ay markeeda tartanto shalay haddii uu xisbigan ka soo baxay madaxweyne siilaanyo oo habar jeclo ah markii ku xigtay waxaa ka soo baxay madaxweyne muuse biixi cabdi oo habar awala haddana waxaa dhexal sugo ka ah maxamed kaahin axmed wasiirka arrimaha gudaha oo habar jeclaa taasoo muujinaysa inuu yahay xisbi la wada leeyahay dadka ka dhexeeya qof walbana u aaminsan yahay inuu yahay xisbi uu ka soo dhex muuqan karo oo aysan cid gaara lahayn balse marka la fiiriyo xisbiga waddani ee mucaaradka ah islamarkaana waayahan laga gedayo beelweynta habarjeclo waa xisbi cid gaara leedahay dad gaara sheegtaan qabiil gaara sheegto jifa sheegato weliba ciddii garxajis ahayd ay ku heshiin leedahay waxaana odayaasha habarjeclo mid ka mid ah uu si kaftana u yidhi horta marka hore garxajis ha la ysku keeno oo ciidogale ha la baadi goobo markaas ayaa habar jeclo warkeedu imaan doonaa taas waxay si cad u muujisay in beelweynta habar jeclo markan ay mowqifkooda caddeeyeen isla markaana ay taageerayaan xisbiga talada haya ee kulmiye oo ah xisbiga ugu rajada dhow hogaaminta somalilan waxayna u arkaan in maxamed kahin axmed oo ay arki doonaan mar un isaga oo madaxweyne ah maadaama madaxweyne muuse biixi haddii uu kalkan guuleysto uusan kol dambe is-sharixi doonin wixii markaas ka dambeeyana maxamed kaahin axmed uu noqonayo madaxweynaha rasmiga ah ee somalilan arrintan waa qorshocaad balse dad badan waxay isweydiinayaan haddiiba uu xilligan madaxweyne lacala kaba soo qaad inuu noqdo cabdiraxmaan ciro yaa bedelaya ciro isaga ayaa u sii baahan sannada dheeriya taas ayaana waxay ka dhigaysaa inuusan marnaba awood u helin isla markaana uusan xirsi wax fursad ah heli doonin habar jeclana waxay u arkaan muuse biixi oo hal teeram u dhiman yahay inay soo saaraan teeramkaas wixii ka dambeeyana maxamedkahin uu qaato waxay sidoo kale tani muujinaysaa in mujaahidiintu ay yihiin kuwa ugu badan ee la tixgelinayo loo baahan yahay la door bidayo islamarkaana la rabo arintaasna waa mid si dhaba u taabanaysa dhan walba oo bulshada reer somalilana isla markaana ka dhigaysa in si gaar ah ay uga fakarayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan xaaladdan ayaana waxa ay muujinaysaa in beelweynta habar jeclo markan ay qaateen go'aankii ugu fiicnaa ee ay gaaraan kaas oo ah in ay maal gashtaan dhistaan sidii lagu yaqaanayba xisbiga kulmiyey codkooda ay siiyaan berri marka uu xisbigaas guulaystana habar jeclo waa dhexal sugayaasha aysan jirin cidla loolami karta garxajiskuna waxba kuma lahan xisbiga talada haya